dugsiyada albahrayn albahrayn iskuulis bulshooy weedhayda maqal bushaaradan laabta geli buruud iyo haybadiiyo aqoontu naftay bishaa wuxuu baaqani ka yimid iskuullada beledka jira kulka ay tahay baratameen midkii biladaha hantay dadkeenu bogaadiyeen baxrayn eragiisa bogo albaxrayn iskuulis bulshooy dugsiyada baxrayn barweeye aqooni taal darkii ka baxaa aflaxay baraadhiya gaadhay libin bulshada dhinac weyn ka galay shaqooyin bilaabay culus wuxuu ardaydeenna bilan baxrayn ku barbaariyaa asluub sama loo bogiyo adaab buddigeedu yahay islaamnimo buuxda iyo akhlaaq basarliya habdhaqan ku biir dugsiyada baxrayn albaxrayn iskuulis baxrayn laamihiisa badan ilaa bilow hoose iyo bartamaha dugsigiisa dhexe ilaa baarkiisa sare waxaa ku diyaara bare wax dhigisu bislaadayo bayaasho duruusta oo baxsani casharada u dhiga dhammaan baalaha cilmiga dadkeennu u baahan yahay baxrayn waa laga helaa wuxuu ballankeennu yahay inaan barashada cilmiga baxrayn baxrayn ugu sahan tagnee bahweynta baxrayn ku biir baxrayn iskuulis dugsiyada albaxrayn ayaa wax ay qaadanayaan sanad dugsiyeedkan arday cusub oo isugu jirta dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe iyo dugsiyada sareba duruusta ayaa waxay tahay kuwo ay bixinayaan macalimiin aqoon iyo weliba khibradba u leh duruusta ay bixinayaan waxbarashaduna waa labada gelinba isqoristu way socotaa dugsiyada baxrayn waxa ay ku yaalaan degmada maxamuud haybe gaar ahaana garoonka guryo samo ha moogaanin dugsiyada albaxrayn